Hi everyone, today we are going to discuss our chapter 3 which is respiratory pharmacology ama daawooyinka neef-mareenka. Saan wada ogsoonnahay intaynaan gudagelin cashirkeena waxaa inagu waajiba inaan ogaano respiratory disease-ka kaasoo aynu kala qaadayno laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah infection kuwa uu sababo bakteeriyada iyo fayraska like pneumonia and TB iyo qaar kale oo fara badan. Sidoo kale waxaan halkan ogaanaynaa non-infectious-ka kuwa uusan sababin infection-ka ama ku dulnoolo like asthma and COPD. Maanta cashirkeena wuxuu ku salaysan yahay non-infectious-ka oo ah asthma and chronic obstructive pulmonary disease. Labadan xanuun waa laba xanuun oo joogto ah ama chronic ah, meesha asthma uu yahay reversible ama mid dib looga soo celin karo xaaladda uu qofku galay. Chronic obstructive pulmonary disease kuna yahay irreversible. Labadan cudur waxay caadaysteen ama characterize gareysteen astaamo isku mid ah oo ay wadaagaan. Astaamahan oo ay ka bilaamayaan inflammation ama xasaasiyad. Inflammation-kan marka uu dhaco ama walxo particles ah ama qurubo ama siigo camal oo kale ah ay sanka galaan, jirkeena wuxuu soo saarayaa inflammatory mediators kuwa loo yaqaano, kuwaasoo dardargeliya in xasaasiyadu korodho ama jirkeenu iska difaaco like histamine, leukotriene, prostaglandin iyo eosinophils kuwan oo ah inflammatory mediators. Kadib marka ay dhacaan inflammatory mediators waxaa dhacaya mucus production ama jirkeenu ama inuu soo saaro neef-mareenku dhacaan aad u fara badan. Marka ay dhacaankan faraha badan leh iyo inflammation-ku isku biiraan ayaa waxaa ka dhacaya bronchoconstriction. Bronchoconstriction waxaa loo yaqaano oo ah neef-mareenka oo xidhma. Neef-mareenka oo xidhma causes of asthma. Haddaba maxaa asmada sababa? Asmada maxaa keena? Waxaa keeni kara environmental and seasonal, deegaanka iyo cimilada oo isbedesha. Tusaale ahaan xilliga qabowga oo qofku ku dhaco ama cold time-ka inuu qofku ku dhaco. Sidoo kale asmada waxaa keeni kara exercise-ka ama waqtiyada jimicsiga lagu jiro, taas oo qofka dhibaato ku keeni karta ama neef qabad. Sidoo kale drugska ay ka mid yihiin aspirin way keeni karaan, as well as sidoo kale genetic uu keeni karaa ama hidde-sidaha. Dhammaan intan oo dhan waxay keeni karaan asthma. Meesha most common cause of COPD uu yahay smoking cigarettes. Sidoo kale infection can trigger both asthma and COPD. Infection-ku wuxuu dadejin karaa ama xawliyeysiin karaa ama sababi karaa asthma iyo COPD. Sign and symptoms-ka cough ayaa ka mid ah inuu qofku qufaco, shortness of breath ama neef qabad. Sidoo kale chest tightness, laabta oo qofka xanuunta ama cufanta, wheezing sound iyo qofka oo lagu maqlo cod wheezing sound loo yaqaano marka stethoscope-ka lagu eego. Haddaba haddii aad astaamahan kor ku xusan aad aragto ha odhan qofkan wuxuu qabaa asthma, because these signs and symptoms are not specific to only asthma. Maxaa yeelay xanuunada cardiac condition-ka iyo xanuuno kale oo fara badan ba way keeni karaan astaamahan aan xaggan ku xusnay. Sidoo kale maanta waxaanu ka hadlaynaa drugs for asthma ama daawooyinka loo isticmaalo asthma. Ka hor waa inaanu ogaanaa cause-ka ama waxyaalaha sababa asthmada si aanu daawada uga fikirro. Waxaa dhacaya inflammation binary, inflammation-kaas oo ay dardargeliyaan inflammatory mediators-ka. Inflammatory mediators-kaas oo ay ka mid yihiin leukotriene, histamine, eosinophils iyo prostaglandin. Kadib inflammation-ku markuu dhaco kadib waxaa dhacaya mucus production ama dheecaan in uu soo sii daayo neef-mareenku kaasoo sii xidha ama sababa bronchoconstriction ama hawo-mareenku inuu noqdo mid xidhan. Si aanu haddaba treatment-iga uga fikirno waxaa dhacaya baan niri marka hore inflammation. Waxaan rabnaa inaan xidhno inflammation abuurnana daawooyinka loo yaqaano anti-inflammatory agents-ka.
sidoo kale mucus productionku iskiib isku xirmaya maadaama inflammationku isxiray. xaggan aad arkaysiin waxaa jira bronchoconstriction, sidaa aawadeed waxaanu rabnaa dawooyinka loo yaqaano bronchodilatorieska si ay u kala fidiyaan bronchial constrictionkii markii hore isxiray. haddaba labadan agenti anti-inflammatory iyo bronchodilatoriesku waa labada daawooyin ee ugu muhiimsan ee loo isticmaali karo asmada. marka aan nimaadno bronchodilatorieska ama dawooyinka bronchodilatorieska loo yaqaano, dawooyinka mechanismkoodu waxa weeyaan these drugs are those dilate the constrictor bronchi. waxay kala fidiyaan neefmareenkii xirmay ee is-owday ayaa ay kala bixiyaan oo ay ka dhigaan mid faalasan oo ay hawadu mari karto. dawooyinkan waxaynu soo qaabsanaynaa waanu soo qaabsanaynaa. markaa bida koowaad waxay noogu taagan tahay beta adrenergic receptor agonist. intaynaan beta adrenergic agonist waynanu ka fikirnaa beta receptorku muxuu yahay, xaguuse jirka kaga yaalaa, shaqadiisuna maxay tahay. inkastoo beta 1 iyo beta 2 ay jiraan, sidoo kale beta 3, taas laakiin ahamiyadeenu waa beta 1 iyo beta 2. beta 1ka waxaa laga helaa qaybaha jirka sida wadnaha iyo weliba kaliyaha. meesha beta 2 laga helo mainly respiratory systemka. marka beta 1ku wadnaha iyo kaliyaha ayaa laga helaa, sidaa darteed isbedelada uu ku sameeyo wadnaha waxaa kamid ah inuu kordhiyo heart rate ama qaraaca wadnaha, sidoo kale renalka ama kaliyaha inuu kordhiyo blood pressure-ka maadaama kaliyuhu u habboon yihiin. meesha beta 2 uu respiratory ku yaalo sababayana bronchodilation ama neef mareenku inuu noqdo mid faalal ah oo ay hawadu mari karto. haddaba waxaa jira beta 2 selective agonist, waa dawada toos ugu xiranta beta 2ga aanan saameyn beta 1ka, taasoo saameynteedu ay keento bronchodilation. meesha non selective beta agonist ay tahay dawooyinka taga beta 1ka iyo beta 2gaba, kuwaasoo isbedel ku keena habdhiskan shaqa ee jirka, gaar ahaan tusaale ahaan beta 1. markaana selective waxaa ka mid ah epinephrine, ephedrine iyo isobutyryl. meesha beta 2 selective agonist ay ka mid yihiin SABA ama waxaa ka mid ah short acting beta agonist iyo sidoo kale long acting beta agonist. han u nimaadno SABA ama short acting beta agonistigu waxaa ka mid ah salbutamol, terbutarin iyo levalbuterol. dhammaan dawooyinkan waxaa loo isticmaali karaa orally iyo sidoo kale inhalation ama neefsasho iyo insulin ahaan ay u jiraan. dawooyinkan inta badan waxaa loo isticmaalaa symptomatic relief-ka inay daaweeyaan astaamaha kusoo boodada ah ee asmada. onset of actionka dawooyinkani waa 1 to 5 minutes ama xilliga ay shaqada bilaabaan. sidoo kale duration of actionka ama inta ay dawada ku guda jiraan waa 3 to 5 hours. dawooyinkan inta badan waxaa loo isticmaali karaa as PRN maadaama asmada ay qofka hurdada kasoo toosin karto. markaan nimaadno laaba ama long actingka waxaa kamid ah salmeterol and formoterol. dawooyinkan badankooda waxaa la helaa orally, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa prophylactically ama cortec. sidoo kale waxaa intaa dheer in dawooyinkan laabada salmeterol iyo formoterol lagu xidhi karo ama lagu dari karo corticosteroidska si loogu daaweeyo long term treatmentiga ama qofka sida joogtada loogu daaweyn karo.
sidoo kale slower onset of action bay leeyihiin. Meesha duration of actionkoodu uu yahay 8 ilaa 12 saacadood. Sidaa aawadeed dawooyinkan looma qaadan karo as PRM ama as needed. Okay, si aan u sii wadno cashirkeena insha Allah, FB page-ka Pharmacy Professional of Somali like saar. Thank you for your watching.